sida biyaha Somaliland ayaa ka hadlay xilli roobaadka oo guud ahaanba ka bilaabmay Somaliland. Sidoo kale geesta kale wasiirku wuxuu ka hadlay khasaaraha uu roobkii maalintii shalay toole uu geystay oo jidka u dhexeeyay magaalada Hargeysa iyo magaalada Berbera uu ku qaaday laba gabdhood oo reer Somaliland. Waxa wasiirku isagoo arrimahaasi ka hadlay hadaladiisii gobolnoo biyaha cirka ka da'ayay reynka oo aanu uga faa'iidaysano abaaraha soo noqday. Waxaa jira hadda qolyo badan oo projectiyo badan oo wada ceel halkan xunba weyne oo qolyo imaaraadkii ay ka howlgaleen isagu waa gebageba oo uu kusoo beegmaya xilligan xilligan roobaadka uu ka faa'iidaysan doonaa insha allah. Waa noo diyaar oo dhammaaday inaanu furno sida ugu dhaqsaha badan inaanu furno unbaanu talada noogu jirta dhaaman badan oo iyana xaggan kolley dhowr dhaan baa jira iyana oo iyana hadda la bilaabayo inkastoo aanay xilligan hadda laga yaabay inay kadib dhacaan. Si qorshahooduna uu yahay dhaamankaasi in biyaha cirka lagu qabto, waayo waxaa la yidhahdaa approximately biyaha cirka Somaliland boqolkiiba 80 waxay ku dhacaan badday ku shuman oo khasaare inaga ah. Waxaana haddii aynu biyaha at least maadaama 80% aynu soo yarayno nambarka khasaaraha ee biyaha oo aynu ka qabsanno 80%, waxaa laga yaabaa inaynu abaarahan biyo la'aan dambe aanay ugu dhicin. Dadaal badan baan ugu jirnaa, projectiyo badan baa noo socda. Kii aanu furaynay maalintii dhoweyta ee African Development Banku ay nala wadeen aanu maalin dhowitaa furaynay, haddana xayeysiiskii kambaniyadii ka qayb qaadanayay already ay noo yimaadeen oo petitionkii aanu wadno ciddii ku guuleysataana haddii ay shaqada qore ka qabanayso. Waxa weeyaan qorshayaashaasa horta noogu jira biyaha lugay. Cabdinaasir Axmed Xasan, Telbijka Caalamiga Africa Cable TV, Hargeysa.